أنت برنامجك إنه كل ساعة سيا حاجة حيسية ما أنا واحد سيري دلكم ميل أنا أصعن أصع دلك هرمي جمرك حاجة أقوله أنا نغير هلو خير بقى حاجة أقوله كاسة أقوله وأنا أحسن هذا مرك واحد سيري كه أنا دلكم أصعن أدق أصع أنا واحد سيري دلكم ميل أنا أصعن أصع دلك هرمي جمرك حاجة أقوله أنا نغير هلو خير بقى حاجة أقوله كاسة أقوله وأنا أحسن هذا مرك واحد سيري كه أنا دلكم أصعن أدق أصع ساسة أقوله فتوش شقة وأنا أقول الله هاي مرك ما هندسية قرشة عادية كوكولا شيبة مسحفي بها هاي شرتي بشو دين تبضم وكواركتا بسيفا فاسن. أنت أنا أقول أنت بضم بريو هراء ودن كوديتشري وريم بانقون لكن تبري وصحافة أو مانغات وريم لماذا إميكا ميكروفون كانوا مدي بكو سعودي كما أنا شغال بريو هراء حرفة ما هذا تغانو عاد غالطو مهم ما هم مركبنا كوشا غاشو مركب شغال كولا كولانتي أدو أكورتي ما دوم بعد كوشا غانسة باشو انتي امك اوريا تمان كي سنه امك صدن كي سنه ودبيي ايي موقت marka waxaan ka fikiray habkan uu inaan u shaqeysto marka waxaan ka fikiray magaalada Hargeysa way weyn tahay tv-yadu xayaysis ma gaarsiin karaan radio Hargeysa ma gaarsiin karo si kale oo live oo ka haboono moogtay ka fudud adigu gaarsii qoryahan deem qorshahan imika ila صدن كي سنه ودبيي siiba dhowr yaal ila 20 كي سنه ودبيي ila 20 كي سنه ودبيي amin baan aad ugu shaqeynay labaatan kii sano ee u dambeeyay labaatan kii sano ee u dambeeyay aad ugu shaqeynayay indhisu ilaa 30 kii sano baa waaha laakiin waqtiga uu soo baxay soo shaabaxay waa labaatan kii sano u dambeeyay maadaama bulshadu ay ku taqaano in idaacada wareegta in wax kale oo bulshada aad kala kulantay ama dhibaatooyina maadaama qorshahaagu yahay qorsho cusub oo aanay saxafiyiintu adeegsanin aad reerkaaga ku biiliso aad masaarif sato qaarkood aad kaga qaato bil in waraaqahan imka aad sidato een meeyaga ku soo dhiibo sameystay maadiga daabacda een maba jad baadiga iyo wax lacag ba kaga baxda mise adigu dhaqaalun bad kaasha warqadaha qofku isaga daabacda aniguna waxaan ka iibiya codkayga mid kale anigu xayaysi soo qoramayhi waxaan sameeyaa wacyi gelimaha waxaan sameeyaa baafinta waxa lumay marmar wacdi baan ku galaa dadka Ilaahay ka yaaban ku jiraada muhiimadana waan ku mar inta badan waan ku shaqeystaa waa igelinta qaar baan bilaash u bixiya waxa jira markaan anigu xayaysiiskayga loo baahan yahay qaar baa yiraahda TV-yadana waanu gashanaynaa marka TV-yada de wixii aanu marka macaamilaad leelahay iyo mawaasilaad yaana wixii soo gudbiyaba ama TV-yada oo dhanba hadba ki aan la kulmo ayuun baan ku yiraahda deg kuwaana gashada marka aniga TV-yadu ma imaaha qaar ii kala xadaysan marba TV-yada wixii aan la kulmo ayuun baan ku yiraahda marka tayda u baahantay waa tan marka waxaan lahayn codka bariga afrika aad ay gasho marka qaar ma dhacda in xayaysiis baa aad weydo waqtiyada qaar haba ka yaabin shaqadaydu aan waan helaa si aan u helaba ama ha yaraato ama ha badnaato laakiin shaqada aan ma jirto maalmaha waa badan tahay maalmaha iska ma dhaxaad salaaban aadan maxamuud kani waa salaaban aadan maxamuud da wadayaal waxaanu inta badan ku ganacsadaa oo ku shaqeystaa mikrofoonkan waa hal abuur iyo hindise ama qorshe cusub oo uu hirgeliya isagu isla markaasina waxa uu ku masruufaa reerkiisa iyo sidoo kale caruurtiisa saleeban xayaysiiska inta badan waxa uu ka helaa shirkadaha kombaniyada iyo meherada ganacsi ma raaco wax gaariya balse lugtiisa ayuu ku dhex maraa suuqa magaalada Hargeysa isagoo bulshada siinaya waraaqo iyo sidoo kalena isticmaalaya mikrofoonada inta badan loo isticmaalo masaajidada intaasoo kaliya ayuu saleeban ku shaqeystaa sheekadeenna maanta intaasan ku soo koobi doonaa waa aniga Rabiila Axmed Diriya iyo Saleebaan oo u taqaana idaacadda wareegta dhinacayga taagan iyo Sayid oo dhinacii kamaradda intaan mar dambe kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu